oo ilaahay baa ruwaaye magacyo badan loo bixiyey intii hore, haddase aad mooday inay dadki iskalaha ay codeeyeen. Waxaa la rabaa dadku in la barto horta qaabka yacnaha tartan waxa la yidhaahdo, waxaa weeye tartan micnihiisa waxaa waaye waa la badiyaa, waa la iska badiyaa, waana la badiyaa. Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa xildhibaanka ku guuleystay hoob 86 ayaan soo dhaweyneyaa. Marka labaadna ilaahay baa ruwaaye dadkii xamanaya cafi iyo masaamax waaye. Aniga iyo Fahad ilaahay wuxuu makhraati ka yahay, xalay isugu keen horreysay, hal maro kalena waa kulanay, kulan dambe iyo xiriir dambe midna ma lihin. Anigu waxaan rabaa in aan maadaama muddo dheer soo shaqaynaya inaan isbarbaabeeyo dadaaba ilaahay baa ruwaaye inta madaxweyne isu soo sharaxaaba hal cod baan helinba. Marka tartanka micnihiisu waa sidaas. Midda kalenta waxaa weeye waxaan idiin sheegayaa barnaamij oo aadan ogeyn aan idiin sheegaa oo sir ah, sirta midiin sheegaa waxaa waaye sirta waxaa waaye anigu markaan isu soo sharaxayay qorshahaygu wuxuu ahaa ninkaan ilaahay baa ruwaaye dad badan ma jecle ka faa'iideysa. Laakiin ilaahay baa ruwaaye dadka codeeyay iyo dadka kalenta oo ilaahay baa ruwaaye kasoo qaybgalayaasha iyo dadka maqlayaba waa ay sireen. Waxaan moodaa inay necab yihiin, laakiin waxaan ogaanay inay wataan. Middaasna dib baan u saxaynaa haduu ilaahay yidhaahdo, maxaa yeele qof walbo qofka waxaa laga sheegaa ku kadsoomin, waxaa laga yaabaa ilaahay baa ruwaaye in hoos laga wataa laga yaabaa. Marka sheegitaanka koraa isir waxaa islaa ninkan beerka ka tunay ka faa'iideysaa isdhaa'i. Marka taasna waxaan rabaa in la ogaado qofka bini'aadamka ah hadduusan ilaahay aqoonsanayn khataro badan u gelayaan. Anigu markaan inaan halkan ka hadlo 3-4 tamaad caloosha hooyaday markaan ku jiraa la qadaray inaan nambarkaas helaana markaasaa la qoray qalinka mar horaa la kor yeelay. Waxaa dhahay Fahad intuu xaali dheelmood ilaahay baa ruwaaye ka shaqaysta maana cimriga aan jiro hadda ma sheegaa, laakiin cimriga markaan jiro 3-4 tamaad markaa ku jiraa la qoray waxaan waa qadarin yahay. Marka yaa laisku dambaabin rinta iyadaa wax allaal wixii aniga xanta oo dhan cafi masaamax yihiin. Waana idiin sheegay ninka ay ugu tuhmaysaan xalayna isugu ka horreysay marka shahaadadna la siinayo hal mar oo kalena waa kulan ilaahay aan makhraati ka ah. Wax kalento barnaamij oo naga dhexeeya ma jiraan. Ani waxaan ku talagalay inaan ka faa'iideysto fursadaani oo aan mataqaana ii sheegaan ciidanka booliiska u soo hooyo. Laakiin haddana waxaan isleeyahay nin baa laga sheegay ilaahay baa ruwaaye ninkii dhammaayo la lahaay haddii intaan ag fadhiistay codad loo tirinayo ayada lafteeda guula sooma. Nin asaga dhamma lagu diinsanay oo lalabaaynin baxaysanaa ilaahay baa ruwaaye waxaan rabaa meesha inaan cashar ka bixiyo. Waxaan rabaa cashar inaan ka bixiyo. Runtii guushu ma ahan inaad xildhibaan noqoto, guushu waxa waaye wuxuusan qof samayn karin inaad samayso al rabaa. Waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.